balarta ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meeshaan ka nimid inay dib u fiirido si ay u ogaadaan meeshaan u socono. Waxaan soo marnay dhibaato badan, waxaan soo marnay dagaalo badan, waxaan soo marnay in midkii wax loo dhiibay waxa la rido la yiraahdo. Wax aan ka faa'iidana haba yaraatee ma jirto. Waxaan xasuusannaa dowladdii uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Siyaad, hala ridaa la yiri dagaalaa lagu qaado, laysma weydiiyaa lagu bedelaa. Maxamed Siyaad markii la ridayay iyo markii magese la ridayay isku waqtiyaha Soomaa, ciddii ridaysay waxay ku heshiiyeen waxay ku bedeli lahaayeen. Laakiin Soomaali haddaan nahay ismaha la weydiiyaan ku bedelahayna. Macbuud baan ku dhaartay iyo balleeshooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixladaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye ma uu jira go'aan iyo mabda' lagu heshiiyo mowqif yaaxdi u yiri. Maxay dhacashay taasina? Boqol baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aad waa ogeydee hotel Tawfiiq ay ka dhacday. Garta madarka loo aad ninba sheeg mudnaantiisa. Markii hore ninkii kaca majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankoo muddaan silac u soo maray. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudan oo maal iyo nafba u horay. Mid kalaa wuxuu yidhi ma horaanka shacabka u maska dila anaa yidhi. Mid kalaa wuxuu yidhi muddaan xiil u qabay oo markii hore anaa rabay. Mid kalaa wuxuu yidhi bidiyaha anaa tumay. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudan oo ku muday meeshii lala rabay. Ismaan dhaafkii sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. Masfac noqotay xaajadu muruq taarufay timid. Mid walbaa qabiilkii muusana uu iskula tuur. Yaa maali jiray yidhi ma su'aalin odayadii matala iyo beelaha waxa madax qallala iyo meyd badan inuu dhaco looga maarmi waaye madri loogu ciidami loona ururi mooryaan. Miyi iyo magaaliyo maayaba la xaalufi muraayaddii dalkeennu iyo muqdishona warkeeda mood iyo nool laf iyo maal lagu maray dagaaladii. Waad ogeydeen wixii muqdisho lagu kala raacay. Ilaahaan kugu dhaarshee marka war waxa la rido ma xuma, laakiin wixii lagu bedeli lahaa horta ma la diyaariyey. Maalin kasta ha la dumiyo miyaa joogayda? Yaa mar aan tuurna mooye ma uu jiro go'aan iyo mabda' lagu heshiiyo mowqif yaaxdi wiy. Halkaas miyaa joogayna? Halkaas ayaadnay. Marka walaalayaala, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh ayagaa doortay madaxweynaha, afartii sanoay doorteen ha ugu simeen. Muddadu ayadaa gaaban, waqtigu asagaa gaaban, maalin walba rid oo dhiskuma jiri karno. Haddii alla ku roon yahay, cadow midka dadkeenna gumaadayaa loogu filan. Cadow kale iyo haddii alla ku roon yahay khilaaf kale iyo annaga dhexdeenna inaan isqabsannaa waxba looma gasho. Afartii sare oo ay doorteen ayagu ha u daayeen oo yaa dibna loo celin. Intaasaan xusanayaa. Waa mahadsantiin adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan. Haadu aad u yartaa marka ma rabnaa u fahmo. Qaran iyo midnimo iyo ma rabnaa xorriyad wacan. Macaan dowladnimo iyo ma rabnaa mas-uul haga. Calan ina matale iyo ma rabnaa danjiro mudan. Muruq cadow difaaci iyo ma rabnaa makaab adag. Maandeeq ha darartee ma rabnaa isfahan iyo mabda' lagu heshiiyo midnimiyo walaalnimo. Maalmaha adduunka iyo moolka iyo qiyaamaha ma rabnaa inaan nahay magantii Ilaahay. Macnaha garanay waa haa, ma adkay jawaabtuna muslimo waxay tahay uma baahnin mowshina murqiina difaac. Waa maasi.